koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanaye haka soo min dhageystee dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan warnimada waxa la yiri Soomaalidu wadankii waa isku haystaan dawladnimada waa isku haystaan doorashada waa isku haystaan siyaasadda waa isku haystaan ganacsiga waa isku haystaan dhulki waa isku haystaan wadooyinki waa isku haystaan diinti waa isku haystaan nabadi waa isku haystaan hadalki waa isku haystaan masaajidadi waa isku haystaan nolosha waa isku haystaan beerihi waa isku haystaan ceelashi waa isku haystaan sportiski waa isku haystaan fanki waa isku haystaan youtube ki waa isku haystaan facebook ki waa isku haystaan wax walba waa isku haystaan iya aranigu waa bayaabiyay uqubada intay nooga timidne war aan ergoyo maylaya bas bilaantii awlaad malni lahay soo walni ku tabayba warwarkaad noo akhriday maxay yaab isbalyaad ku soo dhameeyay ninki qoray war dul yar dulmi kama dhamaado dunciidi kama dhamaataan maqli jiray waxaan oo saaysan shaah xuquuq ka keena aro dulmigi siyaab balaartay asagaana ka dambeeyo kalamaane walaasi sheegay walaal lankaasay to sheegay diintu way iskaas walwal way iskaas eri bentis hadii kala langnin nabad magbarifan abu antar sheeg horti run sheeg eeb sheeg wal eri war isaysiga soomaalidu muddo dheer ayuu soo jiray gudoomiyaha aqalka sare abdi haashi abdullahi ayaana hadda koor buu ka qoray la yiraahdo dagaalka aan dhamaad kala hayn buugaas qorisiisana wuxuu bilaabay 20kii juun 2009kii maalintaasoo la dilay saaxiibkiisa injineer maxamed xuseen cadow buugaasna wuxuu ku bilaabay mar hadaanan arkaynin intaan jooga adduunka soomaaliyo idilkeed meelku uu tumanaysa oo israacday dhammaan maxay u bateynayo arrimo aan wax sheegiyo ilili ilili aniga ii tarayaan maan iska aamuso aayar oon ilmahayga la joogo oon salaadiyo soonka eebba waajib ka yeeliyo tawxiidka un ku adkaysto war wuxuu intaa ku daray cabdi xaashi anigu waan iska quustee meel aan qaban mooye qarankaygu waa uu dumee meel aan qaban mooye qaaradaha fogaadiya galbeed meel aan qaban mooye qalbigaygu wuu qasan yahay meel aan qaban mooye ha yeeshee intaanaan qulqulin buug aan qoro weeye aryaanaha cabdi xaashi buuggaas uu yiri inaan qoro waaye maalintaa saaxiibkiis injineer cadow la dirana uu bilaabay asagoo qoridii ku wada aa madaxweyne farmaajo la doortay buuggana magaciisu waxa uu ahay dagaal aan dhammaad lahayn mugaas uu wasiir dagaalku waa dhammaaday mug haddii madaxweyne farmaajo la doortay oo loo bannaan baxay buuggii qoridiisana waa joojiyey muga haddaan inuu buuggii qoristiisa sii wada walee ku maqasbana nabadii nolalka damba inuu buuggu noo ase qoraalyay sii dareermaaba eeba war wax faagfaagow wax dugduugo waa karoon war gudoomiye cabdi xaashi markaan suugaantiisa dhagaystay waxa ay caddaatay agoon qaran inuu yahay waarday madinimo qaran baa u dheer war cabdi xaashi dadka qaar waxay u yaqaanaan haliyay qaran inuu yahay labadii noolna waxay u taqaan inuu qaran dumus yahay marka labadaas iswaafajiyay idinka agoon qaran ku sheegaye yaa arosa iswaafajinayna waaba kaaf ii kala dheeriye war ayaantan beenti waa soo badatay websaydyada iyada cadaha qaarna waxay sheegeen gudoomiye cabdi xaashi iyo madaxweyne farmaajo kulmeen laakiin cabdi xaashi wuxuu yidhi laba bilood ismaana arag aniga iyo farmaajo marka waxaan la yaabanahay dadkan beenta fidinaya maxay ka helayaan war markay xiisad siyaasadeed ay kacdo beenta waa lagu dejiyaa dadka been lama ool dhabtay oo lagu weydiiyaa leeri war wax la eriyo been baa u orod gaaban bay soomaalidu ku mahmahdaa war naga tag been fakata runi ma gaartaa hore loo yiri aroo cabdillow joog been raad ma lahaa la yiri waraadda ka hor abwaan hadraawi wuxuu yidhi intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal maxay runi daadi tiri way la reen been lutoolay lata lutan hoob lugooda hore ka jabaas war wasiirka warfaafinta hitler koblas wuxuu yidhi beenta ku celceliya ilaa run loo qaadanayo war maalin dhaweedna waxaa suuqa la soo geliyey kheyraya farmaajaa kulmay marka beenta lagu celcelinay ma in la rumaystaa la rabaa war been abuurka ayaantan dad baa soo badiyo baahi weyn u qabee buraha hadday noqonaysa ha loo baahiyo
مانت أحمد أول نوح عنده لا بين أبورك أيام ترقب صوب بديو بهوين وقبه ورر كان إسكبارة بين خير ماله ولا رب بين إيرون دو أصلين هذا منص نك بين راد ماله ليلا لورن ممودة بين ما ينقو باوين بن ما ينقو باوين وركلام أنا يور مهيسين السياسة الصومالية قاقب وقتكتي وافقتي ووينك ووينك عصوق لي ورمع ربتي كله فطي ورا سياسة الصومالية يور مريكنا فراها كل جري بلا انقاب يا هاين ورمو هذا ناركن سفيرك مريكك وانت وليقيا وروقوك الكوريا ميا سياسة الصومالية فراها عصوق لي اراشبنا الى اتوميك معوني كرني ور سياسة الصومالية شينا ما ينقلوا اسين شينا ميا ميل كاتر كلون كوبا قرطاي شيف وجه ميا وعيزو مرورك وعيد حق الشينة عيد الوزاري هو رهنا مشرح مدحوين حسن علي خير وكي ايان تان تركي اسكيد دبن نغني لكن حالته واسيفه قاتيو موسكو عاصمة الروشكا ودكيري يا أرى قارة أنتان الدارة ورما ميدو قيسو فياتي على سوحي ليان كم من نغني ورانيقو اك موسكا مكيري يا حرير كم محمد سياتو جال الروشكا مبير الرالي كم اهين ورحيلي محمد سيات خير من سياسو دوكو جري راشيا صوماليا براتيا ويري وركي قد قيستا أركالا يهي يا مروشان هدى براهي ناهو يري ور براتيا برادر يودي قنتاهي وركي نكي دقيسو ورانيو هدان برادر مغلنو أبي أحمد حاج عليا نقصو دعاي ورادي برادر أبي أحمد أي هاي هدى براتيا فلادمير بوتيني مريساهي وركي قسوغ أين مركو روشكا تكي وحاسو دوي وزارة داريمة هدي بدا وحونا لكل ميا اللي يري ودام بادن وكل الدوين مدح دودا وحانا لك بقيا إنو لكل مو براتيا فلادمير بوتين إباقو بوتين منيو غير لكل مو تمر لفاكو جرتي وقاعده ورقالبيت كان لقوبة تايه باريقنا بلانس برنده ورولا ويني روشة تاتكتان بلا تانجي نورتي ماتان أنا مدعي هاولا أنوغي بوتين أكديس فاتعمل نينكو سينو دونا وروسارة داريمة دبادي صوماليا روش كهرر كأجرنا محيودي ويسي ورمرايك مركو لها عيدن كيغان صوماليا كلب حيا ما ان خير روشكا تيجي دونو درامي ور كلماني ور ما هايتان روشكا صومالي لما دي مدوين او اسك ديدي لما دي بدمدن هادا حرير كلا او اصوب يلا صوب يا عملي هادا يشو عيد به كل يوضن كي نين مشرع مل عويناه او تاقي سور لويا واقران دو مسكين يو كلا دورشا صومالي ينفرقلين كوهيا حرير كإن لو جرانا واشرعي ور دولت سوماليا مقامرتي سفير كروشين وبحر وربها محمد هرس سفير موجوغا مرحلنا ما لغا راديين سفيرو جوغيين كلي ور 24 ساعه وينو كبح سفير كروشكو ور على كل حال فرقلنتو وبدنت هي اما هل ودا بخيو اما هل ودا جوغو ور كان قدر الله بخيو ماس اسلا قرن دمساته ور جويا واني مملكه كما هادلين ور مملكه دي لا دافيو امارات كاي ابن سلمان لو خشمي لها ور ور ما يزين ما انت دوله ايران waxay daldashay wariye ay ku eedeysay inuu qaran dumis yahay maalin dhaweetana xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliya waxa uu yiri wariyasha eeda badan aan ku hayna mar dhawna maxkamadan geeyayna marka aanu dadkan warka badan waxaan dhihi lahaa yaa leen daldalin idinkoo qaran dumis ku eedeysan warnimay oo wali singari geel lugurugud buruk winta leeray afkiin reebda arriyadaha wara waraad eeday wana u nacadiin miyadan hore u maqli jirina wariyalka Soomaali roogo oo dhan geek may kale dardaar ma fadaay antiisan daldal dadan darna heestii lahay wariyaha haqdar kana naga warwar meesin agaasmin tv ga astaan meegasna lugu kumi war meedii lugu cadeey marqaati alma loo helay he may wariyaha hel kala ka qaaday warwarkeega dhaqin la abdimanaan waa la soo daay waxana la yiri madaxweynaha Soomaaliland muusabbi ayaa cafiyay laakiin waxaan garan waayo dambi aan cadeyn loo heen sida qof looga cafinaayo war dambi aan cadeyn hadii ba la isku xiro waa la iska fikra war jamhuuriyadda Soomaaliland la ciifiyana banana la joojiyana banana way taqaana warnimiyo laangili ku hoog badan yima doona lihiride markoon wal isku dhiyay may lagay liyaasan wal ala kulli hal waxaan u daalin Soomaali meel kasto ay joogto cadaalad lagu ma fadhiyo war war ma haysiin raisul wasaare roble doorashada dib aan u dhignay yiri heshiiska doorashada hadda la soo bilaabo miyu yiri ma kor diskiniin gidiidaysay ma antaasiin herti wal ma ka doorado korna ma eri war macaaradka ana u jooga markala ma yiri
baydhowi markaal ka nagadeeymay warwarkaaga dhex gelinina raisul wasaare rob la garow waa lagu soo dhaweeyay madaxweyne dani ana soo dhaweeyay wada hadalna waa bilowday haday la hadda kulamo isdaba joog ah oo socda wixii ka soo bixi doonana lama oga waxaan iska cad rob la inuu sidoo fariin ka soo madaxweyne farmaajo danina waxay soo giihin ahmed madobe iyo madawga musharrixiinta oo hadda kush ee kawaa buurkiis maal isku gabisan yahayna warwaye maalin dhaweeyd dhalinyaro isabaabushay oo iyagu isqarash gareeyay ayaa xaflad maamuusa u sameeyay senator ka tirsan aqalka sare shahaadana gudoonsiiyay xafladdaasna waxaan ka bartay mas'uulkii u adeega mujtamac inuu abaal gudayo warwaleyaradaas waxay u badnaayeen shaqaalaha gobolka banaadir markii la yiraahdo koor qof kasta waa in xildhibaan dabinta uu keeno nin walba waxuu raadiyay xildhibaankii matalaayay waxayna noqdeen xildhibaanadii mid taleefankii dhallinyaradii ka qaban waayey iyo mida guriga uu geli waayeen kadibna dhallinyaradii oo dhan waxaa dabintay senator jawaare axmed cilmi marka xafladda mahadcelintaana iyagaa u sameeyey marka haddaa arki jirteen xildhibaan isagoo xafladda dhigta jawaare xafladdaas waa loo dhigay ha aragto weliba raasi aljazaw min jiz alamal war dhallinyarada goobta ka hadashay mid ka mid a wuxuu yidhi markaan xildhibaanadii kale soo waayey ayaan jawaar soo raadiyey markaan wacayna dhuusa meraban joogaa intaa ka imaanaya isugu ay tiri kadibna xildhibaan dalha ayaa idaminto yidhi wargelmudug dad ka soo jeeda miyaa xildhibaan dalha damiin ka noqday war dadku hadday xildhibaanadoodii waayeen dalxa inuu daminta duruufa ku kalifaysa brofesor dalxana waa xildhibaan soomaaliyeed aryaadaha jawaahir maa ina xildhibaanadi kale hadday dadkoori damiino waayeen haddana ma in dib loo doortay u fafadhiyaan war wasiir dowlaha wasaaradda amniga farxaan cali axmed oo ka soo qayb galay xafladda lagu maamuusayo senator jawaahir wuxuu yidhi waxaad igu ogaanaysaan inaan u shaqayn doono sida senator jawaahir war wasiir farxaan xildhibaan baan noqonayaa miyuu yidhi warnamiyo qof kastoo liidada gargaar aan baahanya lankii garab siiyoona gaalan warwar ma haysiine warkii hore war soo dhaaf wasiirkii hore waxbarashada cabdullaahi goodax barre oo aan hore u sii sheegnay inuu dhagaxtuur bilaabi doono maanta waa ka sii daray wuxuuna yidhi hiiraan hir shabeelle ka mid maaha doorashada hir shabeelle jawhar lagu qabtane waxaa lagu boobayaa kuraas xildhibaanada soo socda si farmaajo u soo laabto yaa allow ka daro dibi dhal waaye war horta wasiirka arrimaha gudaha jeneraal mukhtaar hadalkiisaba lama maqle yaa difaacaya madaxweynaha war wasiirka arrimaha gudaha ku qatar miyaad u malaysay warna miyaw jeneraal xuudiyoona jabhadiis u sugan xalal lan helaye jeneraal mukhtaara warka keen la yidhi laba jeneral mindhaas ma fahmi way doonto warmaya war ma haysiine aqalka sare waqtigiisu waa dhammaaday golaha shacabka 15 maalmood ha u harsan madaxweynahana waxa u harsan 7 maalmood war mucaarad qaranduubi saa tahaye maxaa kuu geeyay hawsha cabdiraxmaan cabdishakuur waqtiga isagaa dowladda u tiriye war nabadiin olalba afhaayeen aletaa cabdiraxmaan cabdishakuur afhaayeen la'aan seeka nagade arooda war ma haysiine afhayeenka dowladda waa wasiir dub warwarka waa iga dhex gasheena maantana guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal wuxuu yidhi inta baarlamaan laga keenayo baarlamaankaana joogaya guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maday mursal doogu usuga ka bidhaabi ruma sheegay kursi binaa bashar in hayn inoo ka fadhiyo meeli ka jarta war dad badan oo aqoonyahan oo doorashada ku wareeray waxay ku taliyeen baarlamaankan labada aqalba iska sii joogeen laakiin ha la soo doorto 7 xubnood oo la doorto 7daasina waxay kala yihiin labada guddoone labada aqal oo 6 xubnooda iyo madaxweynaha warni oo rag badan oo xildhibaanna raba 10,000 diyaarsadaa jiree dhiiggaa ku karinin war dad badan oo aqoonyahanaha waxay aaminsan yihiin baarlamaankanu inuu ahay kii ugu liitay soomaaliya laakiin waxay kaloo aaminsan yihiin kan soo socda inuu ka sii liidanayo marka waxay qabaan kanu ha sii joogo waryaada waxaa la yidhi dhib siyaasadeed iyo beryahan dhaamad baa jira dhaawac bay damqeen oo dadkay dhiin la geliyeene maxaad dhihi lahaydeen rag waa aragti dhiibtahay alla ilaahay anigu waxaan dhihi lahay dhaawacyaa dhib hora jiro nagu dheece maadaayaana dhaawacyaa dhib hora jiro nagu dheece maadaayaana haye war ma dhayanaa ilaa goormaan ku soo hayna haddii wax dhaymayaan xiraamaan iyo hamiima booqlay la dhahe warnimayaho inkastoo ay qaraar tahay runta qeexitaan mudane intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badine war cabdiguusow kaasi gabayceel calimiya ummad islaam ahaan nahe allow ammaanka noo adkay war war ma haysiina nin reer muduga
ايا بير تعبي وقتي اي بير تو سو قايسي اي احسو ويري كدي من سنسييران سو قدي ايو بير تينا قددي هان كلان بير تو ايا اغي امي يون امين لانكا سيد دالي انا دي ديت دبدي ولا قبدي حتى كور ميرني ورا يا بير كا عوني الا عنا بنان ور مسؤول بيلو الا بوريا بنان اراد ور حديث وحترا واسو شكن بلايد انا دافا حتى بعديها ورك ودي بلايد كو دوران ماينو سومال لاد وردول ديسن تاني ديسنا توي توغدا ورديت نيمتي دي نيمتي دي روح على تنشيغا ورا دولت كويتا ورا توغدا عرب توغدا ور توغدا او توغدا هجي لوك منطقه دي ورا ورا لاته شوشيه وركتا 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 كبر وركتا شغفر شغفر ورا لاته شوشيه تخيل اسكو دري.